سومالي لان ايا عيدان كيدا كو غلاباي ساي ساند ملتري او عصري اه ايا ديارة ده غماتيغا او كعا او تاقيرا ايا حليادا اي كوچيران هاور قلادا تاني ايا كو عدين اي ساها اينا يسو ديارة ساي دفاع عدو لحانيد ايا مدنمديد باق عدن جيسكا افريكا كي في ساي صدن كيسا ندودي او قدن بي ساي عان كانا كون نقطين بدقليادا ايا دموقراتيادا ايا وقتي كان ودارين قبطاها ان هرو مركيدا ايو نلوش الداد كيدا دولان كدانا هي وچرو وربيحنتي اننا وحي نكسو كوبينا جمهورية دا سومالي لان تاقيرا دا ملاتريا اي هشاي يصيدا عيدن كيدو وقود ديار سنيا هي دفاع غرانكا انتي او طلادا ودن كلاو ريگي مدحوين موسى بيحي عبدي لغا صو بلابو لباكون يو تضبي يو طبانا ايا وحا اي بلاو داي حكومة ديسو كورو قادستا حرفادا عيدان كا هب دفاعا قران كا يصيدا اوكا لا انساند ملتري او عصريا لغو قلبي ساند بساند كي وكدن بيينا وحا كاسو غالين تبينا ييد كل يداها عيدان كا قران كا لغو تابا برو دفعاده او قبضنا كواسي او كبيرا ييد سومي كيستياشا كيداها هوريكو سوغان ايلالين ايسو هدين تا سومالي لان يصيدا اوكا لنبت قليا ديد مدوشان سنادود آنا وحا اون نغضي عيدان كا قلب كسيده اي جمهورية دا سومالي لان مدلا اسكو حالاين كروه او جيس كا افريكا كم مغضا ايادو او ديگا مدى سومالي دو دكتو مركلا اسكو سو كوبانا او يحي وقت اگر حادر كا عيدان كا اوغو اووطا بادن وحانا اينو كي ايگي نا لبا دينعو او كان هوري يحي تابا برهدا او عيدان كاني حيستو او احكو وحير فدو دو سر ريسو تاسي او لوغو تلا قلي نكا كلي اينو دفاعي كروه الى بقول نين او كسو هرچيده قدب كالباد ايا اه ساند ملتري او عصري اه او وقت غان حادر کا ادولك سومالي دا آن او لين ايا يكو قلبي سين وحنا ايا وودو لي هينين اي مغالوين كالولك سومالي دا وقوة وين ساعد قده هيدكو قبصدان ايا قوة ديكسان ايا خمرد ساري ايا قانين ايا سيدا او كالي ساند عصري اه ايا هايستان حيصد دا مغالا دا لاس عانو دي حارون تا قبل كالسول مركي اي بلابان تاي حكومة دا سومالي لان وحا اي قاب داي تلابوين حوسي كواسي oo lagu qalabeynayo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo kaydka ugu jirtay waxa soo baxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca oo ay Soomaaliland in muddo ah haysatay oo ka soo muuqday iyaguna gobolka Sool waxana waqtigan haadirka asaldhiga ugu weyn ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhigay gegida diyaaradaha ee magaalada Caynaba waxa sidoo kale Soomaaliland ay soo kordhisay khubaro dhinaca saanada military ah oo waqtigan haadirka ah ku sugan gobolka Sool taasii oo ah mid ay guud ahaan deegaamada Soomaalida kaga duwan tahay waxana waqtigan haadirka ah suudimaha iyo jiida gobolka Sool ku sugan ciidanka awoodiisa military ay dhameystiran tahay oo ay ka ooeen ciidamadii huwanta ahay muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo durduraayay magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyayna halkaasii nabadgelyo ahayd maadaama oo waqtigan haadirka aan loo babac dhigi karin awoodda ciidan ee Soomaaliland wararka ayaa intaas ku daraaya inay jiraan maraakiib saanad military sida oo ku soo xidhanaya magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saahil Soomaaliland ayaana waxa ay ka heshay saanad ciidan wadamada Afrika ee ay saaxiibka yihiin iyo kuwa kale ee ay gacansar kale yihiin taasi oo waqtigan haadirka ku garab taagan difaac qarannimada iyo midnimada dhulahaaneed ee wadankan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil هل فضيديها جمال يديد